wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta mudane cabdirashiid dambe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed muuse diiriye maayorka gobolka gabiley maxamed amiin barasaabka gobolka gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada togwajaale oo ay ku wehelinayaan ganacsatada kala duwan ee degmada togwajaale ayaa maanta si rasmi a xadhigga uga wada jiray suuq cusub oo laga hirgeliyey degmada togwajaale islamarkaana oo la jaanqaadi karaya kobaca dhisme uu ku tallaabsaday dalkani somaliland suuqan cusub ee laga hirgeliyey degmada togwajaale ayaa loogu magacdaray markaato mool kaasi oo ku soo beegmaya markii suuqii togwajaale uu gubtay ee ganacsi hase ahaatee ee hadda markaato mool uu yahay mid la jaanqaadi karaya casriga uu ku tallaabsaday dalku waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mulkiilaha suuqani cusub ee moolka ta xurmada loo dhan baan u mahadnaqayaa ilaahay fadligiisa raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan habliyo inamaba ee suuqa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay allah idiin barakeeyo allah inoo barakeeyo amiga meesha wuxuu ku yimid markaa qaabkii imigrants tobank magaalada loo sameeyey waanad arkaysaan oo magaalo qurux badan oo aad bilicda dadka usoo jeedinaysa ayaa ka bilaabantay halkan aad arkaysaan oo ahaan jirtay goobtii hotel la odhan jiray golis iminkana ah suuqa markaata golis oo labada magac aan ku lamaanaynay waana dareemi kartaan mujtamaca fara badan ee ka helay shaqaabuurka geesta kale waxa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta cabdirashiid qambe wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diiriye maayorka gobolka gabiley maxamed amiin barasaabka gobolka gabiley iyo maamulka sarsare iyo maamulka degmada togwajaale waxaana hadalladoodii ka mid ahaa suuqa ugu weyn addisaaba markaata la yidhaha kana waa markaata togwajaale xafladdan qiimaha badan leh ee aan hore uga dhicin wajaale ayaan aad iyo aad usoo dhoweynaynaa waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan maanta ahay guddoomiyaha markiyaato suuqan inaan si sharaf leh u shaqaysanno si xikmad ku jirta u shaqaysanno aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee fikirkaasi fiican keenay suuqeenna weyne maanta aad arkaysaan markii hore muu jirin waxaan se ilaahay ka baryaynaa sidaad arkaysaan imiga inoo muuqata inuu ilaahay inaga caymo kuftaa waa caadi laakiin halkaad ku kuftay inaad sii fadhidaba ceeba oo go'aan soo saaray in wajaale qorshe loo sameeyo si ay uga dhashaan midhaha aynu maanta arkanaa kastamarka iyo dadka wax ka iibsanayana ay runtii si fiican ula macaamilaan baan idin karaa idinku boorinayaa wax kala fog oo maanta quruxdaa la sameeyey iyo tacabkaa la geliyey iyo cidda ka faa'iidaysanaysa intaba ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay u barakeeyo qoyskii hawshaa badan geliyey tacabkaa badan u huray iyagana waxay soo kordhiyeen wax qurux badan oo lagu daydo iyagana waxaan leenahay jasaakallah aadna waa u mahadsantihiin dekaddii engegnayd ama dekaddii berriga waanu dariiqyo ka saarro waxa midhihii ka soo baxay ay ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado waxaan filayaa dhaartii hawshaannu bilaabaynay iyo maanta siday tahay inay aad u kala gedisan tahay waxaa ilaahay loogu mahadnaqaa in dhismahan ama bacadlahan moolkan ay hirgeliyeen sahre iyo saado iyo caa'iladoodu cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv togwajaale